odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Carraweyn ee Buuhoole ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen deegaankaasi Carraweyn, waxayna ka hadleen markii ugu horeysay xilka qaadashada ee madaxweynaha maamulka Soomaaliland Axmed Siilaaye ku sameeyay wasiirka xogeenkii booste ee isgaarsiinta ee Soomaaliland Cismaan Garaas oo ka soo jeeday deegaanka Buuhoole. Sidoo kale waxgaradkan iyo odayaashan waxay ka hadleen lacag loogu talagalay deegaanka Carraweyn oo la gaarsiiyay guddida abaaraha ee degmada Warwir, oo ay sheegeen in guddidaasi lacagta ay loosadeen isla markaana deegaankaasi ayna soo gaarsin. Sidoo kale guddidan waxay ka hadleen xaaladda guud ee abaaraha ka jira deegaankaasi Carraweyn iyo deegaanada kale hoosi maada. Waa kan Xaashi Dhuux Xafcoodo ka mid ah waxgaradka deegaanka Carraweyn iyo qaar ka mid ah waxgaradkaasi oo iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Hadda waxaan u sheegayaa, waxaan joognaa Carraweyn, meel la yidhaahdo oo ka mid ah dhulka Soomaaliland. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Ka u horreeya waxa weeye, xilliganaynu ku jiraa waa jiilaal, 15 magaalo haddaanu nahay qaranka Caligari yaanu ka degnaa intan xuduuddan. Biyo iyo baad midna kama hayno, dowladda Soomaaliland biyo iyo baad midna kama hayno. Namana qabato dad Soomaaliland baanu nahay muwaadina. Doorashadu halka iyaga waxay uga dhacday si sharaf badan, annagoon wax idhiidhiya gelin diiwaangelintii iyo si wacan uga dhacday. Waxaan nabad ahaynoo halka iyaga yaallaana ma jiro. Badhasaabku una soo maray Burco wuxuu ihi wudhud biyaan idinku dhiibay, wudhud guddi baana u diray odayaala 7 qof ah, waxba idin ma hayna. Waxaanu ku codsanaynaa wasiir buuga noqday Allaahu siiyaaday annaga maalinta u ducaynay, haddii isagu uu wax noogu dhibay inuu nooga doono, haddaan waxba noogu dhiibin dee lugooyadaasaa nagu dhacday inuu ogaado. Anigoo ku hadlayaa afka cuqaasha beesha reer Caligari, waxaan ahaa anigu uga hadlayaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiir bayaan odhana wasiir ku-xigeenkii Cismaan Garaas oo Federaal Soomaaliland isku kaaya xilay. Waxaanu maqalay waa la bedelay, dee sababta uu beddelka ku mutaystay ma isku xigkii uu isku kaaya xiray. Haddaan lahay meesha Cali Axmed Soomaaliland ba miyaa la dalacsiinayaa oo macnaha wasiir buuxaa lala damcay? waxaan aad iyo aad iyo aad jumhuuriyadda Soomaaliland uga codsanaynaa madaxweyne, wasiirro kale, barasaabo, halkii loogu talagalay xilka iyagaas inuu kor uga sii kaco. Marka shir saxaafadeedka maanta waxaan u qabannay arrin aanan filaynin baa waxay nagala kulantay meesha la dhaho Warwood, oo hadeer anagu degma ahaan aan hoos tagno sida nalagu yimid, oo macnaha marka rasii nalooga sanqadhiya hadeer noqonba maysa sidan ay ku wadaan. Marka waxa weeye anagu guddida haddaanu ahayn, barisaabka gobolka maalinta dhaweytay una soo maray wuxuu noo sheegay inuu 50 booyadood noogu dhiibay maamulka.